kulan warbaahineed kan ay sida wada jirka ugu qabteen gudaha xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ay wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa saraakiisha ugu sarreysa xisbigaasi oo hoggaaminayo gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdi Qaadir Shir waxa uu ka hadlay shir jiraayay oo maalintii shalay ahayd qabteen komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland taasi ay ku sheegeen dib u dhac ku yimi doorashooyinkii golayaasha deegaan iyo wakiilada ee la filayay noraanta sanadka 2019 ay ka qabsamaan Soomaaliland waxa uuna sheegay in ka xisbi ahaan aanay aqbali karin in doorashadaasi dhaafto sanadka 2019 isla markaasina uu dib u dhac doorashadaasi ku yimi oo sababteeda leeyahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kalena ay carabka ku adkeeyeen in aanay marnaba aqbali doonin in doorasho dambe ay qabtaan komishanka doorashooyinka Soomaaliland xisbiga wadani saaciid walba ka jecel in doorashooyin dalkan ka qabsoomaan taas macnaheedu ma aha garnacid uguma laha in xisbigu ka qayb qaato doorasho uu arko inaanay u dhacayn si cadaalad ah oo komishanka maamulayaana doorashooyinku u yahay mid wax badan ka soo arkay oo markii horena xubnihiisa inta badan xisbi gaari soo xushay doorashadii keliyaheed ee qabtayna si aan gabasho lahayn ay ugu tunteen nidaamkii doorashada xeerarka u yaalayna si badheer ah ay u jiireen dhexdhexaadnimadii looga baahnaana ay ka baydheen xisbiga wadani wuxuu shacabka Soomaaliland mar kale u cadaynayaa in mowqifka xisbigu ee kala dirista komishanka doorashooyinku qaranku iyo dheelitirka oo xubnihiisa cusub iyo komishanku aanay waxba iska bedelin uu mowqifkoodii hore taagan yahay taa macnaheedu waxa weeye mowqifka yagii ahaa inaan komishankan maanta joogaa aanu doorasho noo qaban doonin waanu cadaynay waxa kale oonu doonaynaa inaanu cadayno komishanka cusub ee doorashada qaban karaa yahay mid xubnihiisa loo siman yahay oo saddexda xisbi qaran si siman ay soo xushaan dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanada golayaasha deegaanka ma aha mid la aqbali karo indhahana laga qarsan karo golaha wakiiladu wuxuu markii shanaad waa markii shanaad ee doorashadiisu dib u dhacdo intii ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga kulmiyey mas-uuliyadda dib u dhacyadana waxay iska leh eedeeda waxay iska leh madaxweynaha iyo xukuumadiisa waa markii shanaad intuu xisbiga kulmiyey talada dalka hayay ay doorashooyinku dib u dhacaan walaalay ay ogtihiin in xisbiga wadani dacwad sharciga u gudbiyey madaxweynaha 8 bilood ka hor maarj ayay ahayd markii dacwad 14 boga annu madaxweynaha u gudbinay annagoo raacayna xeer number 20 oo siduu xeerku furayanay ahayd inuu madaxweynuhu guddi baaritaan u saaro guddidaasi waxay soo saartana uu ku go'aan qaato waxaase dhacday madaxweynihii inuu isagu dacwaddii iridka ka fadhiistay oo uu diidayba in dacwadda la galo isagu go'aan go'aankii guddidu soo saari lahayd isagu soo saaray wuri waxay mudan yihiin bilad sharaf aana kala diri maayo taasaanu xaq u lahay inuu gef ku ah xeer number 20 komishanku wuxuu sheegay inuu 10 bilood u baahan yahay inuu doorashada ku qabto 8 bilood ee lumay bisha 3-aad baanu gudbinay anigu dacwadayada 8 bilood ee lumayna waxaa ka mas-uula madaxweynihii sortaagay in xeer number 20 lagu dhaqmo oo dariiq ay ahayd la mariyo dacwadda oo wixii guddidaasi soo saartana uu ku go'aan qaato maanta doorashooyinka waxa hortaagan caqabado badan caqabadaha mas-uuliyadooda waxa iskale xukuumadda talada dalka haysa waxaa kaloo jira siduu komishanku sheegay khilaafka xisbiyada way ka cawdeen yidhahdeen khilaafkaasina wuxuu u dhimay geedi socodkii doorashada taa waxaanu cadaynaynaa khilaafkaasi saddexda xisbi markay soo yimaadeen wuxuu ka socon waayey xagga xukuumadda iyo xisbiga kulmiye oo diiday talooyinkan soo jeedinay inay qaataan xisbigu halkan ka cadaynayaa inaan la aqbali karin doorashada golaha wakiilada iyo deegaanadu inay ka dambeyso 2019 mid la aqbali kara maaha waana la qaban karaa
هذه مسؤولية عدي لها القاعدة طول أنا قلنا ديار بانونا وحرير محمد كوساري شاكر تلفيشن كيستار مقالة دهر جيسة.